aniga maanta waa maalin ramadaan, ma rabo inaan qofna u gifo, laakiin caqabadii dib u riday, caqabadii naga qabsatay magaalo madaxdayadii gobolka Gedo ee Garbaari inaan doorashadaas ku qabanno, taariikhda ayaa xusi doonta oo sheegi doonta cidda arintaas caqabada ku noqotay ama meeshaba ka saartay in maamuuska iyo sharaftii magaalada iyada ay mudneyd inaan doorashada ku qabanno iyo waqtigii aanu gelinay ammaankeedii, horumarkeedii, dhismaheedii magaalanimo iyo maqaamkeeda inaan kor u qaadno ciddii naga hor istaagtay, taariikhda ayaa xusi doonta. Shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay in aan war saxaafadeedkan saddex qodob. Qodobka koowaad waa hambalyo, mahadcelin iyo wargelin. Waxaan u hambalyeynayaa dhammaan xubnaha baarlamaanka labada aqal ee Soomaaliya oo shalay lagu dhaariyey magaalada Muqdisho baarlamaankii 11-aad iyo guddoonka ay doorteen labada oday ee Soomaaliyeed shalay mas-uuliyadda la saaray dhammaystirka doorashooyinka guddoonka labada aqalba inay maamulaan. Hambalyadaas oo ay la wadaagaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, golaha wadatashiga qaranka ee madaxdii dowlad goboleedyada ee baarlamaankaas u hawlgalay inay waajibaadkooda ka gutaan, guddiga doorashooyinka ee madaxa bannaan ee heer federaal iyo heer state, iyo dhammaan daneeyayaasha arrimaha Soomaaliya beesha caalamka oo gacan ka geystay, iyo cid kastoo Soomaaliyeed oo ka qayb qaadatay, odayaashii, ergooyinkii, dhammaan sidii uu nafarayay habraacyada ku soo maamulay. Waxaan Alla ugu baryaa inay noqdaan baarlamaankii 11-aad ee Soomaaliya mahadiso oo dhinaca wanaagsan iyo la xisaabtanka iyo dhismaha dowladnimada Soomaaliya gacan weyn ka geysto, iyadoo ay yahay baarlamaanka saldhigga dowladnimada. Waajibaadkoodan uu yahay inay dhisaan, meelmariyaan, abaabulaan shuruucda doorashada madaxda dalka, la xisaabtanka ama nidaamka loo yaqaano isu miisaanka dowladnimada check and balance, kuwa Soomaaliya xaaladda adigu maanta ku jirto wax ka qabto. Hambalyada kadib waxaan u mahadcelinayaa madaxda loo doortay golaha wadatashiga qaranka oo uu shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha oo muddo dheer doorashada soo waday, iyo bilowgii hore ee golaha wadatashiga qaranka ee madaxweynaha waqtigiisa uu dhammaaday isagana uu maaragtay hogaaminayay. Waxaa la isa jiido dib u dhac fara badan ha ka yimaado, laakiin aakhir say ugu mara dhaleeyeen waajibaadkii saarnaa iyo guddiyada labada heer oo heer federaal iyo heer state ah oo hirgelinta doorashooyinkaas iyo xalinta khilaafaadka iskugu jiray. Mahadcelin ballaaran baan u mahadcelinayaa si ummadda Soomaaliyeed ugu mahadcelisay. Intaa kadib waxaan shalay soo baxay go-aan deegaan doorashada labaad ee Jubbaland oo runtii caqabad weyn ay ka jirtay 16 kursi loo qoondeeyey deegaan doorashada labaad ee Jubbaland ee lagu qaban lahaa gobolka Gedo magaalo madaxdiisa Garbaari, oo aan horey ugu cabanay suurtagal la noqon weyday intaan tagno inaan doorashadii ku qabanno. Go-aanka kale ay ka qaateen oo ay deegaan doorashada labaad ugu asteeyeen oo isla gobolka Gedo degmada Caalwaq, runtii waa caqabad la rabay in laga gudbo. Muhiimaddana waxaa weeyaan in baarlamaanka 16 kursi la doorto oo gobolkaas iyo deegaan doorashada labaad loo qorsheeyey. Marka dib loo fiiriyo taariikhda, xildhibaanadan asaliyan laga soo bilaabay Carto, Kenya 2004 Bakaafi, 2012 lagu qabtay Muqdisho,
2016 lagu qabtay magaalada caasimadda ah ee Kismaayo oo magaalada madaxda ku meel gaarka Jubaland iyo hadda oo la qorsheeyay intaba dadkii Ilaahay u qadaray iyo meelihii loo qorsheeyay iyo beelihii loo qorsheeyay ayaa kuraastaas mar walba qaadanayo waxa ku tartami doona wiilasha iyo gabdhaha ka soo jooda matalada beelahaas marka inuu baarlamaankaas shalay dhaarta ka qayb galo yaani aad iyo aad u jeclayn laakiin looma suuroobin aniga maanta waa maalin ramadaan ma rabo inaan qofna u gifo laakiin caqabadii dib u riday caqabadii naga qabsatay magaalada madaxdayadii gobolka gade ee garbaari inaan doorashadaas ku qabanno taariikhda ayaa xusi doonta oo sheegi doonta cidda arintaas caqabada ku noqotay ama meeshaba ka saartay in maamuuska iyo sharaftii magaaladayada ay mudneyd inaan doorashada ku qabanno iyo waqtigii aanu gelinay ammaankeedii iyo horumarkeedii dhismaheedii magaalanimo iyo maqaamkeeda inaan kor u qaadno ciddii naga hor istaagtay taariikhda ayaa xusi doonta wargelin waxaan ku wargelinayaa dhammaan daneeyayaasha doorashada 16 kursi iyo dadka wada leh siyaasiyiinta odayaasha dhaqanka ururada bulshada dhammaan in ay u howlgalaan kana soo qayb galaan deegaanka hadda loo asteeyey ee magaalada ceelwaaq isla gobolka gedo ayaga oo si furan oo daahfuran cid walba ay xaq u leedahay inay timaado ayagoo isku aragti ah iyo ayagoo kale aragtigii December way imaan karaan shardiga ma aha inaad isku aragti yihiin qof walba wuxuu rabaa aaminsanaado isteega ka dhexeeyo oo ay wada leeyihiin inay ku tartamaan doortaan si xor ah oo xalaal ah loo qabta ayaan ballan qaadaynaa sida madaxweynaha dowlad goboleedka Jubaland uu ballan qaadayba kuraastaas waxay noqon doonaan kuraas si xor ah oo xalaal ah loogu tartamo daahfuran qofku Ilaahay u calfana uu helo taariikhda Soomaaliyana meel bay ka geli doonaan habka loo maamuso.